وركا لغا هليو غوبلكا غلغدود ايه برتمها سوماليا ايا وحا يشيغيان ان تراد اوفر بدن او كميدا ددكا اورمدا ايه كونول غوبلكاسي غارهان دغمدا عبود واق غوبلكاسي غلغدود لدغاي حبسيغا كديب هولغل اي سمييان عيدمدا امانكا دغمدا عبود واق هولغلكان ايا كدنبيي كدي ماركي سيدا لا شيغاي اورمدا لغو ايديي ان اي بلابين ان بيرها لغو علاميهو قبريدا اي لبخان iyaga oo sidoo kale een qodanaya qabriyada kala baxaya een fuustooyinka hore waxa u jirtay in oromada halkaasii ku nool ay qaadan jireen een biraha isgraabka loo yaqaan ee daasan wadooyinka iyo sidoo kale een meelaha kale ee kamida gobolka Galgaduud waxaan la tilmaamay in maalmihii la soo dhaafay ay bilaabeen in qabriyada ay faagtaan isla markaana ay kala baxaan fuustooyinka iyo biraha kale ee markaasii ee lagu calaameeyo qabriyada dhawaan waxaan u tabinay dhacdo ka dhacday degmada Gurceel oo la xiriirta inna nin oromo aha halkaasii lagu dilay kadib markii lagu eedeeyay in uu qodanayay amaba oromadii kale ee la joogtay ay bilaabeen in ay qotaan qabriyada isla markaana lagu arkay iyagoo qabriga qodanaya taasi oo keentay in dadka deegaanka ay ka caroodaan isla markaana qof hubaysan uu dil u geysto shakhsi kamida oromadii halkaasii ku nooleed oo ahayd degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud muqaaladan ayaa muujinaya in ciidamada amaanka degmada Gurceel ay sameeyaan howlgallo isla markaana ay gacanta ku soo dhigayaan oromada halkaasii ku nool ee bilaabay in ay markaasii faagtaan qabriyada iyo in ay la baxaan biraha lagu calaameeyo qabuurta halkaasii ku taala waxaan la arkayaa tira aad u fara badan oo kamida oromada kuwaasi oo loo sii wado xabsiyada ku yaala ama saldhigga ku yaala degmada Cabud Waaq ee gobolka Galgaduud wararka ayaa sheegaya in ciidamada amaanku ay su'aalo weydiinayaan dadkaasi oromada iyaga oo markaasi ku eedeenaya in ay faaganayaan qabuurta isla markaana biraha kala baxaya qabriyada waxaana la tilmaamay in oromo aad u fara badan saakay la dhigay xabsiga degmada Cabud Waaq ee gobolka Galgaduud gudaha wadanka Soomaaliya waxaa ku sugan oromo aad u fara badan kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga ganacsada ama uga xoogsada gobolada wadanka Soomaaliya muddadii burburka 34 sano ee la soo dhaafay waxa ay ku soo qulqulayeen gudaha wadanka Soomaaliya isla markaana siyaabaha kala duwan ugu ganacsanaya ama ugu xoogsanaya gudaha wadanka taasi oo la tilmaamay in qatarteeda ay leedahay marka loo eego dhinaca amniga Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada